كان ولي بهاي شروين لكو غرفي حالة دا قبل كاشبه لاو سيدوانا هلو قد بونا تيقار هان تنغ مغالا دا برراوي كلون كو هقابان غابيان سياسيين تولي باكا غيب غلانا دوغال كدغان كا بربار كا هان رابتا يو اساساتو ميتامع كالو مهيمة ولن انتو سدار دا لكو غرفي سي حالان كهل هاي دباتو ينكي دوبان كديان ديغان داس يو اساساتو وا الرام كالو مهيمة وخوصا يو قبل كا انكو هرين غار كو تسن هان رابتيو دوغال كدغان كا كلون كا غيب تكا هايان iyo ku dowhan waran iyo ka dhareedan amiidiye la tinaba diyo saasato in la ka dhareedo walka soo sheeno culad mid kale oo waxa uu sheegaa dadka wadanka ugu haysto gobolka ugu haysto anaga gobolkeedu kuma haysano waxa goboladooda ka dagaalamayna inta u badan waa digal iyo mirfal oo ku soo dhimanayo oo mana laha in ay awood u sheegtaan ay yiraahdaan dhulkan anaga ah xoreysan anagaana deganaaneen waa dad u shaqeeyo in ay dalkooda maxay ahayd daacad weh aan qabiil u bixin ee qaranka u baxa waayeen irir samaalahaaga ani galgaduud kuguma haystay ur la dhahayo galgaduud samaala ma abuurin galgaduud oo la dhahayo biimaal ii digil digil kun galgaduud ma abuurin ur waxa wax ugu dul abuureysid iska daa waxa ku fali anshuurta gobolka banaadir lagu biilay lagu shaqeysanayo lagu qoyminayo adaaliga badan tahay qaado reebo taas sida darteed waxaan leenahay cidii hawo ugu jirto hawadaas iska reebaan ku leenahay haddaad ka reeb weyso waa la sarka saasato siyaasiyiinta ka jeedan gobolka shabeellaha hoose ee kulan ku sugnayn iyo iyo geesyo fariinada wali baan dirana dadka shaqeeyaan iyo olada ka abuuran gobolka walana iyo ka baagan iyo roojan olada saasato una ka shaqeeyaan nabada arabna hadii in shabaab la dagaalamay tirbtiin ciidankan uu cadaalad fala ما دام تلياشي قوت ذات غادتين يا أرك تلي قوت يا أرك فير حروين كهذا على تجو أبان دو تلي أرك وهابي أبان دوله وهابي تلي ها قوت ذن وهابي قوت أنت إيه كقوان تاي وحلاقي يابا هل أبان دوله نوكي هاي دقيل لي مريف لام بيمال نوكي على يابا أنت كلا تلي ها قوت ذهبي هو تلياش أرك ذهبي هو تلي هرنياش ذهبي لا قد نجي واحد الشباب يدكوا دلكوا هاي نجي هو ما هبين كين وحواي شباب هاي مالكين بيرالي هو anigu waa ogdahay helalka mirfle uu magacaawo haween loo magacaawo si degdeg ah in loogu laabto oo lagu bedelo dadka deegaanka iskale hayal askari halkan joog furunta jooginaad kula dagaalantid maba ahanba baash waxay ka qoransan tahay helalka ninka marka xil siinaysid waxay ka dhiganta dhulka uu leeyahay samaan ninan dhulka lehen xil ma la siin karaa helalkaas abdacasiis lafta gareen مهدحوين عبد العزيز دفتر قرن وحا اوغو باقينا ديقل ايو باش بيمال وحا اوغو باقيسا ان حلل كهوي اي هايستان سي دق دقا ان لوغو قاد نقولو بدلو دادكو قول اسكالي هوي قناعسي كو جوغو او مالقلين اي قناعسي شابي الله هوس او تالان واجرا سد حرس ما اسكي كاي قلدنا نقا لكن وحانا لاله وح او وحنا لشيغان كرو هوي هرير قرقه سيد وعدانو قلي aw wax nala leh ki civil war ku imaado nala nolo iska joog waxa ku timid kugu lama xisaabtamayno laakiin fowdada naga daa oo irir Soomaaliya iyo waxa uu yeelay wax shaqeynay ma aha gobol shabeellaha oo sanid shabeel mala Muhammad Nur France Hotel Karladi bladka Muqdisho Soomaaliya shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u sameysay qiimeyn dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka adeega Anfac Plus xirmada cusub ee 25 senti waxaa laga dhigay 400 MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah xirmada halka dollar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 10 fariin qoraaleed $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah ugu shubo EFC Plus kaaga xidig 724 xidig nambarka xidig lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka xidig 126 4 gees kadibna raac tilmaamaha